itaal iyo muruq laxaadka awood iyo xuduud ladnaanta kartida adag iyo haldeeqa anigu waxaan ahay afkayga astaan muuqliyo sifaynta abaar toos iyo cadaynta sawraca soomaali aadka anigu waxaan ahay afkayga abtiga iyo inaabtigayga adeer iyo ina adeerka awow iyo oday mucoyga anigu waxaan ahay afkayga isaga iyadiyo tusmaynta kuwaas iyagiyo intaasba innaga adigiyo inteenan anigu waxaan ahay afkayga haddeer amintiyo ayaanka hadhowtiyo arag fogaalka ilaa dura taariikha waalka anigu waxaan ahay afkayga abwaan hal abuur la eega odhah gabaygiyo ujeedka ararta bayliyo geeraarka anigu waxaan ahay afkayga indhaha dibnihiyo sankayga gacmaha addimada jirkayga ogada saantiyo dushayda anigu waxaan ahay afkayga hayinka awrliyo hashayda hantida adhayliyo lo'dayda fardaha ashkirliyo gamaanka anigu waxaan ahay afkayga aliye nebigay ammaanka caqiidiyo diin imaanka addoonnimo iyo islaanka anigu waxaan ahay afkayga himilo yididiilo oolka aqoon garashiyo xiskayga yoolkiyo ulashada hankayga anigu waxaan ahay afkayga akhriska shaqalkiiyo qoraalka shibane aamusan xuruufta ayidka ereygiiyo dhawaaqa anigu waxaan ahay afkayga ab iyo ka abkay awowga sinjiga isirsheegadkayga magaca iyo hebel ahaanta anigu waxaan ahay afkayga af iyo af soomaaligayga